الله الرحمن الرحيم أنا مرشح مدحويني إنجنير عبد الله علي حسن وحان ما أنت سوغاري حرنتا قدقة دور شوينك هيرك قرن مركدي مركي أنبوحي شروده مرشح نمو مدحوينها وحان هل كان كقاتي شهادتي مرشح مدحوينها جمهورية فدرالك صوماليا لبكن لباتن يلبو لبكن لباتن لح waxaa halkan noogu xigi doona runtii inaan 11 ilaa 12 maalintay noqotoba inaan halka ka soo jeediyo hadal jeedinteedii murashax madaxweyne oo ku saleysan barnaamij siyaasadeedkayga haddii ilaahay runtii muxuu ahaa on calaf u leenahay ilaahay xukmiyo inaan noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya barnaamij siyaasadeedkayga ayaan ka soo jeedi doonaa 2022-2026 runtii halkan waxaan kala kulmay soo dhoweyn aad u diiran waxaan u mahadcelinayaa guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo dhammaan howlwadeenada iyo shaqaalaha hawsha wacan ay halkan ka wadaan hawsha sida wacan ee hufnaanta leh ay runtii muxuu ahaa ay diiwaangelinta ay u hagayaan waxaan rajaynayaa runtii inaan ay dalka ka dhacdo doorasho hufan doorasho daahfuran runtii islamarkaana dalkeenna u horseeda nabad iyo horumar iyo deganaan mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo bulsho intaas ayaan maanta rabaa inaan shacabka soomaaliyeed la wadaago aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan intana daawanaysa iyo shacabka soomaaliyeed meel kasta oo uu joogo guud ahaan wabillaahi towfiiq.